maamulka gudiga fulinta ee dawladda hoose ee degmada Berbera oo maanta xarunta maamulka dawladda hoose kula hadlay warbaahinta ayaa iska difaacay eeda maalmihii u dambeeyay uga imanayay xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera. Xogayaha maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera Suhaib Maxamed Cali oo ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya mashruuca horumarinta xeebaha Berbera ee loo yaqaano Berbera Urban Development waxa uu si qoto dheer u lafaguray habka mashruucaasi u socdo oo uu ku sheegay saddex geesood. Waxaa laga yaabaa dadku inay maqleen 7.5 million yani waxa weeyaan ayaa Berbera lagu caawiyey mashruucan la yiraahdo Berbera Urban Development. Waxay moodayaan muxuu ahaayey dadku waxaa laga yaabaa inuu haystaan lacag uun qasnada dawladda hoose lagu soo muxuu ahaayey shubay isla markaana inta yar sidewalk ah 600 kun baa lagu bixiyey intan oo aan weli loo soo deynin muxuu ahaayey lagu jiheeyey welina uu dhammaystirma waxa weeye waa qayb yar oo ka mid a mashruuca weeye. Marka innaga lacagtaa waxa weeye marba mashruuca aynu la doonayo in la fuliyo ayuunba UN Habitat soo deynaysa innaga wayna dhex maraysaa un oo waxaynu ka dalbaynaa muxuu ahaayey UN Habitat markay soo deysana waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaayey ciddii fulinaysay mashruuca ee soo codsatay in loo soo daayo facekaa koowaad ama facekaa labaad. Muddadaas saddexe sanno ayaa mashaariicdaasi qorshaysan in ay ku dhammaystiranto, waxaana kasoo bixi doona maxsuulka kasoo bixi doonaana waxa noqonayaa saddexda outcome ee aynu soo xusnay ayaa kasoo bixi doona oo mid ku wajahan yahay xagga horumarinta bulshada iyo kor u qaadista heerka nolosheeda, midna uu ku wajahan yahay deegaameynta iyo kor u qaadista biicda magaalada muxuu ahaayey iyo biishajkeeda iyo daraasada la sameynayo si ay Berbera u noqoto magaalo lagu soo hiran karo isla markaana dadka maalgashadayaasha ahay ay u aamini karaan. Dhanka kalena xoogay Suhaib Maxamed Cali waxa uu ka hadlay xaafadda Xiraabo oo baryaan hadalkeedu taagnaa. Waxa weeyaan hawshan baryahan dambe hadalkeedu taagnaa muxuu ahaay Xiraabo. Xiraabo waxaan ogsoonahay in ay tahay hanti ay leedahay degmada Berbera, hanti ay leedahay gurigan aynu ku jirno iminka muxuu ahaayey guriga degmada ah hoostiisa aynu muxuu ahaayey hadlayno iyo Xiraabo waa isku same, waa equal, yacni waa hanti degmo iyaduna waa hanti degmo. Waxay ku kala duwan yihiin, tana degmadii baa loogu shaqaynayaa, taana dad danyar ah oo degmada u dhashay kuna nool kuna dhaqmay ayaa waxa weeye si ku meel gaadh ah waxa weeye ugu jiray oo si manaafacsan jiray. Qof kastoo hantida dowladda ku jiraana ama dowlad dhexe ha lahaato ama dowlad hoose ha lahaato, maalinta loo baahday ay dowladdii dhexe u baahato ama dowladdii hoose u baahato, dan caamana laga qabsan ayaa loo imanaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa muxuu ahaayey baadi kugu raagtay iyo daabad moodaa. Marka golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanku iyagoo ka duulaya isla markaana eegayay muxuu ahaayey dadka inta badan soo manaafacadsanayay, waxay go'aan ku gaareen inaan dadkaana la saydhin. Dadka kale ee meesha dowladda laga soo raray, meesha dowladda la dejinayana in iyagana la daryeelo, kuwii hore u joogayna la daryeelo, labadaba in maslaxadoodii la eego, isla markaana wixii kale loogu sii kordhin karayana loogu sii kordhiyo. Dadkuna waxaa muhiim ah in ay dowladdooda ay u hoggaansamaan, shuruucda ay soo saartana in u hoggaansamaan. Dowladnimadu ismaqal iyo is-addeecis iyo wadajir iyo muxuu ahaayey isfahan ayay muxuu ahaayey ay ku dhismaysaa. Dinta guudna taasaana ku murkacanaynin. Marka qofku hadduu eego dintiisa gaarka, hadduu eego ama qofnacay oo kaliya uu eego, waxaa laga yaabaa inay wax badan inaga qaldamaan. Sidaa darteed waxa weeyaan halkaasina dadkaana waa la daryeelay oo waxa weeyaan wixii ku habboonaa baa laga siiyey. Dadkii kale ama jimciyaddii soo yaalna oo dhul ballaadhan laga soo raray, waxa weeyaan iyagiina intii kale ayaa gacanta loo geliyey. Ku-xigeenka meeyarka degmada Berbera ahna kusimaha maayarka Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde ayaa isaguna maamulkooda ka difaacay eeda istaba jooga oo maalmihii u dambeeyey uga imanayay xubno ka mid a golahooda. Waxaa hadlay xildhibaano, xildhibaankaasi wuxuu maayarka iyo maayar ku-xigeenka ku eedeeyey inay xeerjibin sameeyeen, xeerjibintaasoo ah ka maqnaanshiyaha magaalada. Horta waxaan u sheegayaa xildhibaanka in maaragtay aanay sharcigu ku qornayn in malaa waanu fahmine magaalada in kuma qorna magaalada lagama bixi karo, annaguna shaqaan ku maqnayn. Maayarka magaaladu isagu shaqa dibaddaaba ku maqnaana, shaqa waddankaun ah,
marka waxaan u sheegayaa horta taasi in uu fahmo inay sharciga ay muhiim tahay. Taa marka laga yimaado, waxaan doonayaa in aan qodobka xaafadan Xiraabo iyadana ku yaro noqdo. Xiraabo sida xogayuhuba tilmaamay waa hanti qaran oo dowladda hoose leeday iyadoo gacanta ay ku hayso. Waxaan u dhiseyn garaynay, waxaan doonayaa inaad bulshada reer Berber ay fahmaan halkaas, waxaan u dhiseyn garaynay maam sheegaya 64 degsimo oo yaryar oo suuq in laga sameeyo. 64-ka 12 qoys ee degan ee shacabka Xiraabo deganaa ayaa iska leh, 34 kale soo haray, waxa iska leh jamciyadda Sooyaal, wax cid gaara ay qaadanayso aanba cid lagu eedayn karo midnaba maaha. Dadkaasna waxaan ugu talagalnay jamciyadda Sooyaal shakhsiyaad maaha, waa jamciyad ballaaran oo waddankeena usoo halgamay. Sidaa daraaddeed meeshii ay dowladdu u baahatay ee laga qaaday waxa ay ka weyneyd halka imika la siiyey. Marka 34 degsiimi ee soo haray, waxaan doonayaa inay reer Berber fahmaan waxa iskale jamciyadda Sooyaal. Waxaan halkaa caddaynayaa, bulshada u caddaynayaa in mujtamaca shacabiga deganaa Xiraabo sidii ugu fiicnayd golaha deegaanka ugu arrimiyey, maadaama halkaana meel laga siiyey meelo kale oo degsiimaha oo xildhibaanadu usoo eegeen oo ay ku qanceen siday iyaguba qireen ay soo eegeen ay ku qanceenna la geeyey. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan halkan iyadana qodobka kale ee xildhibaanku uu ka hadlay shaqaalaha ku saabsan aan iyadana erey ka yidhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waa shaqaalo institutionka u shaqeeya, waxa xukuma guddida fulinta. Xildhibaanku directi uma xukumo, umana hanjabi karo. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego xildhibaanka in aanay shaqaalaha dowladdu ay yihiin shaqo loo diray, shaqaalaha dowladda hoose ay yihiin shaqo aan u dirnay howlihii maalmeedkii ummadda ay u hayeen. su-aalkayga ku weydiinay hadda dhowr kicisho dambeysay magaalada waxaa ku sugnaa xildhibaano qaran oo 10 nin oo kasoo baxay gobolka Saaxiib. Inta ay joogeen ayaa buuqan yimid, sada u aragtaadu? Xildhibaanada golaha baarlamaanka waa xildhibaanadii aynu dooranay runtii, waana xildhibaano sharaf leh, xasaanad leh. Annaga fulin ahaan wuxun baanu arkaynay oo in warbixintana ku siinay degmada in ay maaragtay duruuftii iyo waxyaabaha aan u baahannahay heer qaran inay wax nagala qabtaan. Wixii aan ahayn intaas ee warbixintii xafiiska aan ku siinay ee aan ku kala qaadanay waajibaad ahaa, wixii aan ahayn ee maaragtay aan inta ahayn runtii iyaga ayay u taallaa. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.